waxaan fasax geystay gudoonka shalayto inaan muddo 10 ku maqnaa deegaan doorashadeeda ee degmada Luuganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxa ay laboorka tigid ayaan goostay. Waxa la igu yiri 1 saac iyo bar subaxnimo soo gal saakayta ayaan tagay. Hadda la marayo 5 saac iyo bar ayaa waxa la igu yiri ma bixi kartid, kama bixi kartid ee laboorka. Waxaan ku haysatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay gudoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaala kiiska iga yaala uu ku bixi karin in loo keeno gudoom oo dacwadaas halkaas ay gudoomka iyo howshaas ay halkaas ka galaan. Waana mahadsantahay mulla gudoomiyaha.